ururka jamciyad wala khayriya oo ka shaqeeya hawlaha samafalka ayaa sanad kasta bisha Ramadaan afuriya dadka saaymiinta ah ee danyarta waxana barnaamijka lagu magac daray afur wadareedka afuri walaalka oo afur baahan galabta ayaa urur jamciyad wala khayriya waxa uu afur ugu sameeyay dadka saaymiinta ah ee danyarta masaajid Khaan Ibn Walid oo ku yaal xafada badda cas ee magaalada Hargeysa masuul kamid ah ururkaasi jamciyad wala khayriya ayaa ka hadlay waxaan hadaladiis kamid ahaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aan waxaan joognaa galabta center kamid ah centerada ka socda barnaamijka afur wadareedka bisha Ramadaan kaas oo ay hirgeliso hay'adda samafalka raxmadti waxaan joognaa waxaasta Khaalid Ibn Walid oo ka magaalada Hargeysa hay'adda samafalka raxma waxa maanu waba afur iyo casho dhameystiran u sameysaa afur badan oo gaaraya 1500 qof oo ku sugan magaalada Hargeysa duwan oo lagu fuliyo barnaamijkan xaruntaan joognaa imika wax lagu afriya maalin walba dad gaaraya 100 qof oo afur iyo casho dhameystiran ku qaata waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dad kasta oo barnaamijkan qaan ka geysata dadka reer Soomaaliland gudaha dibadda walaa nahay ilaahay adiga tisaysiyo muddada ay soo wadeen barnaamijka ay bisha Ramadaan lagu jiray rajaynayna in muddada ay ka qabanayno wax badan inshaallah soo socon doono aad iyo aad dadka uga mahad celinaynaa sadaqada soo bixiyay برنامج كاسنا وسيس عن طونا إن شاء الله محمد حسين شابع ستار تي في هرقيسا